Bismillaahirrahmaaniirrahiim. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Ku soo dhawaada dawada dhamaantiinba barnaamijkiini wadaago. Barnaamijka wadaago saad ula qabsateen habee ka soo jumca aanad halkan kala socotaan telefishinka caalamiga Star TV. Ku soo dhawaada dawada barnaamijka wadaago oo caawa inuu kula fagaro doono arrimo aad iyo aad u muhiim ah. Hadii baan ka soo hadalay qaybo kala duwan iyo waaxa kala duwan iyo awoodo kala duwan oo bulshadeena iyo nolosheena saameyn ku leh. Maantana waxaan ka hadli doonaa waax kale oo iyaduna muhiimadeedii leh. Halkadii tan ka horeysay haddaynu kaga hadalay NGO-yada ama hay'adaha iyo doorkooda iyo dhalinahooda, tii ka sii horeysay haddaynu ka hadalay saxaafadda iyo warbaahinta iyo iyaguna la xisaabtankooda, halkadii ka sii horeysayna haddaynu ka hadalay dowladaha hoose iyo arrimaha la xiriira, iyo sidaasi leegsaynu ugala hadalay halkadii ka sii horeysay garsoorka, iyo tii ka sii horeysay aynu ka hadalay golaha sharci dejinta, tii ka sii horeysayna aynu ka hadalay golaha fulinta. Maanta waxaanu ka hadli doonaa awood kale oo bulshadeena dhex taal. Awooddaasi waa awood aad iyo aad u saameyn badan, siiba ku sii saameyn badan meelaha miyiga ama tuulooyinka, isla markaana saameynteeda laga arkayo laftirkeeda magaalada dhexdeeda. Saameyntaasi iyo mas-uuliyaddaasi qaabkee loola xisaabtamaa iyo qaabkee loo maamula ayaynu ka warrami doonaa waaxdaas aynu maanta ka hadli doono. Maanta waxaanu ka hadli doonaa daawadayaal madax dhaqameedka. Madax dhaqameedka ayaynu ka hadli doonaa doorkooda, ammaantooda iyo dhaliilahoodaba ayaynu halkan haddii alla yidhaah kula faguri doonaa, halkan ku qaadaa dhigi doonaa, halkan su'aalo mugle iska weydiin doonaa madax dhaqameedku waxay yihiin iyo doorkoodu iyo waxay qabtaan iyo dhaliilaha iyo khaladaadka iyo qalloocyada ay sameeyaan. Intaba halkan baynu ka hadli doonaa. Qof kasta oo ina daawanaya wuxuu leeyahay caaqil oo reerkiisa, caaqil buu leeyahay, suldaan buu leeyahay, jiif caaqil buu ayuu maqlaa. Wuxuu maqlaa garaad ama ugaas ama boqor ama isimo, magacyada kala duwan qof kastaaba oo beelaha Soomaaliland dhammaantood way leeyihiin intaasoo magac. Talo dadka cuqaasha, jiif caaqilada, suldaanada, garaadada, dadkaasi qaabkee loo doorta, qaabkee loola xisaabtamaa, qaabkee xilka loo qaada, qaabkee loo anshax mariyaa, doorkooda iyo shaqadooda maxay tahay, waxa aan u bannaanayn inay ka shaqeeyaanna maxay tahay, arrimahaasi arrimo mugle ayaynu halkan haddii la yidhaah ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaana arrintaasi inoo qaadaa dhigay qofkii ugu habboonaa ee arrintaasi daawadayaasha ka jaahil saari lahaa, waa qofka khibradeedii, aqoonteedii iyo taariikhdeedii intaba haya, isla markaana hadda gacanta ku haya shaqadeedii. Waa kuma martideenna caawa, waxa weeye waa Agaasime Cali Xasan Cawaale oo ah agaasimaha gobollada iyo dhaqanka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa agaasimaha maamula dhammaan madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyagu hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha, si gaar ahna u hoos yimaada isaga mas-uuliyaddiisa iyo maamulkiisa. Saa daraaddeed isaga halkan warbixin fiican, isaga xog fiican inaga siin doona arrimahaasi iyo arrimo badan oo la xiriira, iyadoo haddii alla yidhaah su'aalaad fara badan halkan ku weydiin doono. Mudane Agaasime, mudane Cali Xasan Cawaale, ku soo dhow barnaamijka wadaago. Waan ku dhowahay maxamed oo mahadsantahay barnaamijkan. Horta aniga caawa igu horeysay barnaamijkan wadaago, waan ku faraxsanay inaan kasoo qaybgalo. Laakiin dabadeenu horta rag yarar bayno dhaqanka waa inaga badiyaahay, dee inaad horta cuqaashi iyo salaadiintii waaweyneediyo haji cabdi iyo raggaasoo dhan dee horta meesha loo yeedhay ahayd. Marka dhaqanka laga hadlayo waxba se maleh, haddii aad hab wasaaradeed ugu yeedheen waan ka mahadcelinayaa adiyo daawadayaasha iyo adigaba. Wa maasantahay. Dabcan waxa weeyaan adigu shaqadiibaad gacanta ku haysa, markaa waxaanu isnidi xagga ayaad ugaasi xoogaal badan tahay arrimo fara badan. Sidoo kale kaama marna laf shirkada xikmadda dhaqanka iyo waxyaaba la xidha oo waxay ku xidhan tahay wax lagu doortayba inaad jagadaasi qabatid. Saas wey. Su'aasha kubada ku weydiinayo marka ugu horeysa, bal waxaad aniga iyo daawadayaasha naga jahil saarta waa maxay madax dhaqameed? Fikraddan halkee ka asaasmantay? Taariikhdeedii hore halkee ka timid? Arrinta horta naga jahil saar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madax dhaqameed marka aynu ka hadlayno waxa weeye waa hogaamiye bulsho ama qabiil, kaasoo ilaaliya bulshada ama qabiilka, danahooda iyo deegaanadooda iyo habkooda dhaqan ee taxanaha usoo ahaa. Madax dhaqameed runtii waa wax soo jireena, wuxuu ahaa waqtigii calayhi salaatu wasalaam, waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu islaamnimada inoo baneynaysa in labada qof ee islaamka inay hoggaansamaystaan kulli. Markaa bulshadu iyadoo islaama bulshadeenu
hoggaanka dhaqanka waxaan jecelahay inuu ka soo bilaabmay taariikhda halkaas in rasuulka (NNKH) sallallahu calayhi wasallam islaamka diiniyan in ay tahay in labada fartii qofba ay hoggaan ama labada qofba samaystaan marka madax dhaqmeed waxaan ku soo dhaqanay waa dawlad gaar ah oo muddo soo jireenayd waqtiyadii aynaan nagu aqoon dawladnimadan iyo shuruucdan caalamiga la sheegay iyo waxa soo wixii lagu dhaqmi jiray weeye ilaa haddana wax lagu dhaqmo waana wax jira waana awood kaba ballaaran awoodahan dawliga la sheego madax dhaqmeedku awood ka ballaaran awoodahan dawliga la sheego waayo dawliga awoodahan dawliga la sheego for example markaan kaaga soo qaado dee imika marka madaxweynaan doorano muddu leeyahay madax dhaqmeedku muddo male waa in heritage wax la kala dhaxlo weeye wax la kala dhaxlo weeye marka uu madax dhaqmeed ka hor meesha ka baxay bulshada doorata waxa soo gala dhaxal mid dhaxlaao ubadkiisii ama adeeradii raggii ugu dhowaa faamiligaas ayaa soo gala marka waa silsilad saa isu bedeshee silsilad magaranaysaa si dhayalo inta badan ku bedelantaha maaha waana silsilad madax dhaqmeedku waxaan odhan karnaa laba u qaybsama mid waa mid guudoo beel guudoo aan dhiig ba wada lahayn ama magaranaysaa deegaan wadale laakiin ka wakilo waa suldaanka oo kale caaqilku laakiin waa jifaac oo waxa weeye kalaan waa qabiil waxaanu xukumayaa markaa qabiilkaa magta wada leh ayaa caaqilka leh waxyaaluhu ku iman karana waxa ka mid a reerkii ama dee qabiiladii intaa leegeeday meel kasta kala joogta waxay u baahan tahay cid danahoodii dhaqan uga shaqaysa oo u qabata oo hadday compensation tahay hadday kala qabashoodii tahay hadday xaqsiin tahay waxaasu dhan ka shaqaysa marka intaa dhiigga wada leh ayuu caaqilku madax dhaqmeedu yahay markaan laakiin madax dhaqmeed midaanu waa caaqilkii suldaanka isku jira marka ta suldaanku way kagaraadku waa lamid boqorku waa ku jira waxyaalaha dambe iminka nagu soo biiray oo magacyada dambe ummaddu dhaqanka soomaalida laftaa dhaqanka kala duwan garaadka waxaa laga isticmaalaa barig oo kale garaan laascaanood iyo wixii dee gobolada xaggaa bari ugaasko kale waxaa laga isticmaali jiray imika dee inkastoo la wada isticmaala wixiiba waxaa laga isticmaali jiray koonfurto etoobia oo etoobia laga isticmaali jiray dalka etoobia kilarka shanaad iyo suldaanka bartamahan iyo inta waqooyiga ayaa laga isticmaali jiray saan anugu dee taarikhaha ku hayaan ku maqlay marka horta iminka wixii waa la wada qaata wixii waa la wada qaataay oo dee magaca waa la wada sitaa laakiin garaad ama suldaan waa isku wada mid waxay ka wakiiliyiin bulsho guud kalaan guud oo kale oo sida beelahan aynu sheegana magaca guud aynu sheegano ayuu ugaaskii ama garaadkii ama suldaankii u noqonaya laakiin mas-uul laakiin caaqilku waa hoose waa ninka ugu hawsha badan leh bulshadaa guuda intaasoo jilib ka kooban ama intaasoo kalaan oo difference ka kooban ayaa caaqila sii kale leh marka waxaa laga yaabaa inay garaadkii ama hoos tagaan beeshu garaadku yahay inay labaatan caaqilo kale ayeerto beel ballaadhan ay tahay oo jilibiyadee kale leh marka laakiin caaqilku isagu waa meel dhexo wuxuu ka wakiil noqonaya inta dhiigga wada leh ishooranku ah dhiigga intaasuu caaqil u noqon karaa cid kale ama reerka kale ay walaalahayiin uma noqon karo inta dhiigga wada leh ayaa caaqil yeelan karta marka hogaamiye qabiiladii aad weydiisay hogaamiye qabiilku waa ninkaas hogaamiye dhaqmada daad weyd hogaamiye bulshad wey su-aasha lada kudina waxa weeyaan shaqada ay bulshada u hayaan maxay tahay maxay qabtaan dadkanaad tilmaantay ee madax dhaqmeedku maxay shaqadu tahay runtii dadkeennu horta ma dareensana madax dhaqmeedka shaqadiisa shaqada ugu badan ee dalka taalla ama ummadda dhex taalla madax dhaqmeedka oo weliba caaqilka ah baa qabta adigaan kugu soo inay waxay qabtaan nimankaasi waxay ka qe horta waa garsoor marka ugu horeysa waa xaakin waa midiyeytar dhexdhexaadiye waa xalliye waa nabad abuure waxa weeye qoys dhismaha qoyska halku ka soo bilaabo waa dhisaha qoyska creative buu noqonaya inuu qoyska dhiso waa furdaamiyaha caqabadaha qoyska dalkeenna haddii aan kasoo qaatay jamhuuriyadda somaliland madax dhaqmeedku arrimaha garsoorka ee ka dhaca ee u baahan garsoor boqolkiiba toddobaatan 70% madax dhaqmeedka ka garsoora boqolkiiba toddobaatan kiisaska iyo iska horimaadyada ka dhex dhaca bulshada somaliland waxaa dhameeya nooci doono ciqaab iyo meden wixi doono ahaadaan waxaa dhameeya madax dhaqmeed
صدّن كسوهري 15% شان إيه طبعاً كم ده وتشي هوري دميين وتشي هوري دميين ها وحن أوران كرا وحن سوهرا شان إيه طبعاً كسوهري يشان إيه طبعاً كي وتشي هوري كل دميين أيه كرسول أيه كرسول منو صدّن كه حتى أريد أسألك حساب تاسي وحساب هالكيل لك يعني مزه خبرة عندك سلسلة هاي وحساب لك خبرة عندك سلسلة سما هاي صدّن كاس ولي بان كود ميشة كده صدّن كا كرسور كوي شنة تونو تشي هرك كلا أي وار سوق شيء شنة تون كرسور كوي مدي شنة تون كتاه لي وحلاقة يا با إني 10% كم ده مركو كرسور كوي كبي يا يكلان يو أما يسون كوي كبي حاجة تبغى كلا حاجة تبغى كلا نيم كاسيني من كرسور كا أود بدن وي وي وحن كوكو سوق هذا نيتو سالة أرتا واحد دليل هذا يقعد مايا تعودها ديلك أوردر. يقعد معي. responsibility أما accountability ك كأود بدن بيقعد. هبل بقى واحد دلي يور غير كيو عقلك وهاي. عقلك هلا قط هاي سقاك يعني هبل. هاي. مركا إذا نيجي دول بوك سووا على طول. سقاك هنا. سقاك فرطامية. صح. وهاي كش قيان أو أي قطان. نبت كلية ده. ديج إلى أنت ديج أنا ده. waa xalliyan maalin kasta bal wax qiyaastaa Soomaaliland wax ku nool nearly 3 milyan qof waa badka ay ku fadhidana imkan kasta oo dusha ka indhi waa badweyn dalka inta leg maalintii intee oo qoomba ka dhacaysa ogaa drup badan dhacda intee dakhar ba ka dhacaysa bal dakhar bal dakhar ka soo qaado iska daaqulo intee qoon ka dhacaysa waxa soo dhinayaga xalliya markay saliga gashay iyaga soo dhamintay iyaga nootay kala qortay bari gooyo wax la yiraahday kala qaatan habkii dhaqanka iyaga heshiya aqalka saaxa iyaga xaqa tabeenna maktib iyo kumaasheesh kibiya way intiyo aflagaado oo dadku ay isku dilayaan ba ka dhacda intiyo kufsi ama difaac xun ayaa ka dhaca waxa soo kala xaqsiina iyaga ka qaada wadarto dadka weyn hadii imi ka aflagaado ay kala gaadhaan cid la aflagaadiyo qofka xaal ba laga qaada wad marasho قون تعداد أرتوه تشايفو يجاو حل سارانو صور يوم كتيري واحد أو كات من الله ولا ذاك بعد هذا أكشن أبي يوسف بعد عاو وأنا سامع في كيلو كوف صلاة هذا يجا حال كذا يحل انت هذا كلا واحد هذا هذا أرتوه جور بيت تكوب هذا نو إنك ما أنت تعداد كبر صوت أنتو أقول كذي سلطان كذا سامع يجا فضل كذا هدي أسقاب ثانة إنت لقى لحلة ويجا وفكر بينكي فاميلي كذا فكر بينكي برشدنا وين marka waxa sheegtay hadda mudanaaga ismi ila wax walba qabanaya waxba kama dareebin waxaan ku sheegay oo kulan ku soo wada dilbaad ay maxkamadii saddexdi maxkamadood examalku dambeeyay imi saddexdi maxkamad buu xukumeen way saddexdi darajada maxkamadda saddexdi darajada koobaad ee wax weeyaan maxkamadda gobolka ama degmada darajada labaad ee raxfaanka iyo maxkamadii sare dib ugu sii noo dhacday dib ugu sii noo dhacday madaxweynina waa saaxay dad kale dilo waa dhamaatay baad markaa labada aqalba ka wada hadlo ki tiir kale waxa laga furay ha Soomaaliland ka dhacday ha inay diye kala qaataan ha ya dhameey abaasho awoodoodu ay awoodood halkii taan hoose ani way bari dhawayd dhawayd bihayd markii lixdii neel la tooganay way tiirka lixdii ku wada xilnaan in laga sii daayay in ka beeli ba keshi ha marka saameynta awoodoodu wata halka marsiisan ilaa wuxuu halka saddexdii maxkamadooda darajadiiba soo maray saddexdii darajada dib u eegistay madaxweynaha laakiin halka taasi awood ma tilmaamise taa sharcigaaba u banaynaya in wax weyn marka qisaaska ay tahay in qofka haduu cafi kara laakiin yaa dhameyn kara ba meesha taal awoodahay waxna waxay ka shaqeeyaan ani awood ay ku iyagu laakiin kamay hor iman awoodii dawladda wamay hore dawladda aan kaba soo dhex saarna laakiin cafis ba meesha dhacay laakiin mushkilad ma leh waxaad ii hadda waxaan doonayna fahnaaniga bulshadu shaqada madax dhaqameedku waxay tahay waxaan sheegay wad noo fudaydiin laakiin wad nagu sii adkaysay aan ku yara macnaysan nagu sii adkaysay hadda waxa tilmaantay dawladda waxa ka jira saddex waaxood waaxdi fulinta iyo waaxdi sharci dejinta iyo waaxdi garsoorka waxaad sheegtay inay saddexda shaqaba qabanayaan garsoorna waxa tiri weeyaano iyaga xaliyaaya waana fulin baa tiri waxa tiri iyaga booliska meesha aanu ninka wax dila iyaga soo qabanayba waaxdi fulinta waa awoodi fulintana way haystaan sharci dejinta waa tiri wax weyn iyaga ku kareeshinayo xaalka iyo xeer samaysanayo oo la inaga xeer waxaas ay noohay di markaa iyaga intaba ka awood badan marka saa kulay marka waa sharci dejin waa garsoor waa fulin waa madaxweyne waa maxkamad oo xaakin waana baarlamaan
أنت وياه مركا مركا ساكلي دم هو حانسكا هنا فرنا يو وحشره وحكو حقيقة ودم أريد تساود كوكته وحكو حقيقة وكو دليلة دم أذاب إلى قادنا يهتم كوشه وحنكو مركا هلك أريد تسلام ميت هيرت سلام شيجنو ها سدحنا وذبولين أنت وويلين ويا أنت فنا ويا كلام ويا أنت فنا ويلين أنت فنا ويا كلام ويا مذول بنت سالي ذو حقوق فلان هي دائما كأذو قبيل بعد كسوت شده وار عقل بالله وار وحو إن كانوا جستا ما بها جستا ما إن كانوا جستا عقل كان سمر دمية حقيق يعني أقول ترى هين وليه كفر باتونت وار يعني كودوني سكحي وشوك ها تمين بعضو باتو يمك وحول وحرانو كحرانو وسارة دهان وارن إذا كو سارة دي بابو كحرانو وارن مركز ساعات هاي مركز ممكن نوت بدت كاركي أقوس ينصت ونطع عقل كعبان كوحنا. وارن. هدي عواد وحكي ستو إلى هاي بكو مك هنا. وارن. إنت لور رأي وعقل كعبي مسؤولية قاضي سياحية. وارن. كوا حكي ستة دل جستة. دولة وحور رأي وعاد مقرشيو إنت هسا عقل بأمس صاحب أما هذا مرتبية. وارد. وارد. مركو فهم لجوس قبطني كان عقل كيسينة كعبني نوت وانا بالي هذا. واي بلاد قولي انت بميان كجيرين انت بو كجيرين ميان مرخات مركا كو هين ان انت بشقه كلي انت بشقه كلي تسيت وانت يا مركا وحوي وا وا واحده او اودا بلان بولشده وا وا سيكتر دولت غارو دسوي لوكال جيفرمنت دسوي وا دولت كاغريسن دولته لكن سؤالش سويدينا سؤالش سؤالش سويدينا حتى دوتين انت تبا انت ان كسري وحوي شرعيه ايا معموله شرقدان او لا حساب او يو لا حسابتك كما احنا قمه sharciye inagu dawlad baynu ku jirnaa dawlad baynu ku jirnaa la yiraahdo Soomaaliya wax weeyaan waxaan doonaa in shuruuc iyo sharci ku dhaqanno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah madaxa ugu sareeya waan aqaanaa sidee loo doorto waan aqaanaa sidee loo casilo waan aqaanaa sidee loo xisaabtamo waan aqaanaa muxuu ahaa qaabka aan day wax weeyaan xaqeegu uga helay waan aqaanaa baarlamaanka waan aqaanaa maxkamadda sare waan aqaanaa waxay ideal macna ay door u leedahay waxaan u lahayn waxa la yiraahdaa hadii cid awood ay leedahay laakiin xisaabta aanu barbar oolin ilaahay iska noqota ilaahay noqotaayo waxa noqota cid aan la gaarin marka hadaba su'aashu waxa tahay mudanaagaasina qoloyin kara tiri saddex dawlad way kala tii baarlamaanka way ka shaqeynayaan oo shuruuc ay sameeyaan xeerar hoose sameysta tii fulintana way sameeyaan waa kuwada soo qabqabanaya tii garsoorkana way ka garan qaad marka leedahay awoodaas oo dhan bay leeyihiin sharciyey maamula mise sharciyey dawladuna waa gaar iyaguna gaar أين وهم كل كأتان كويرة نوضو، أرتو شرعي جماعة ملا دكان كا، وحالي هذا حير رقمت، كستمر اللو بشرة، ميت كأنه بكتاوين، أوليين، أيشرة، يقوم بنا هي شرعي جاسي رنتي تتكن قراءة أي كوف يعني إن القرآن، إن حير رقمت كوحالي هذا، تحنا وي واحد سك ما سك أبو رمي واحد تحنا سوتشروا دكان ودت كليين، شروع ينظام وي. way si soo kumbulido dhisan way mid walba meel loo raacale way horta sharciiga lagu maamulo madax galmeedka moo kaas waa sharci aan qornayn oo dhaqanka soo jireenka ha oo soo jireena waxaan aynu kala dhaxalnay si Soomaaliland ku abuurantay ahay geedka hoostiisa hayd ismaan aynu ku taagan yahay dalkeenu ku taagan yahay dadka waweyn ee madax galmeedkeenu baa soo abaabulay waan نمت كليدين إن يد دولة نمتين إن واحدة صي بعد قرصة وقتي أين بلابي إن واحد إن واحد قرمة الله هين أحد إن أنت صور بلا هين واحد قرمة وقت يعني مش وقت يعني واحد شرتي دي بده بتشونو أين دولة دي بتشرين دي دي أورو كيس أنا ودي بده تشوي حتى أنا هب قبائل دي دي أي شرين ومد الله كل ويا شر يقول إن خاصة أو وشره كن دولة يعني وقتي أين عالم ككلام ده هين إنت إنترناشونال لوجيني واحد إنه قابل لكن كاسي ادق waxa way xeer ka dhaqmeed ka marci is yahay aqalkii suldaanka hay ka saam maamulo nimanka labadaa sales waafajinay su'aasha adiga adan meesha hortaa wax weeyaan hadii ay dadkani ay yihiin kuwa awood leh bulshada dhinacaad calada kala duwan oo ka shaqeynaya miin iska baabino nidaamkan ay raqalbeedka ka soo maanguurinay oo iska deyno oo iyaguna aynu sharciyeyno iyaguna aynu qorno iyaguna aynu qaramayno oo idaa saasuran wax ku wadno maadaaba ay tahay tii ay nabadgelyada ku dhisnay tii ay dowladnimada ku dhisnay maxaa keenay contradiction maxaa inagu kalifaya in labadan arimood isku jiirno su'aashaas ku diin horta waa si fiican waxyaabaha badan ee imika aqabadahayna haysta ay kamid yihiin waxa weeye xeer dhaqmeedkan ka sheekeynaya 95% wuxuu ku fadhiyaa diinta islaamka
مركان كهلا دقن كين انت عادي يوم مدين هايصط دتك كلامي لين دقن بي لين ودتنو عن لين لكن دو واحد هايستني عادو كينو كينو هايصنا حر رقميت كينو بقول كي بشن يسقاش وحقوف ليا دين الإسلام كاسانا أك مركز تمرج إيلونو تن كلو حنو كلام إنه هون صنفاتن عينو كلا قادني وحنو كقادنا وحنو كلام إنه هون عالم كه لكن إنك كبيس كي نوي وكا شرع إسلام هل كان ضد بام بأي لجلي كرامر كلي إن شرع إسلامك وأي وحنا العقاش وحنا نكرتين تاي إكزاكت شرع إسلامك تها ضد وين بأي لفتر كده أي تعالى ومر مر كل جهل سلام كل كيسس كقار مر كل جهل يو للي هي وحلا بحني بقول حلاض وحش وناي تاي صدق بقوله لين أما وحويان هل مليون وشري سومال لنا ما تحس شرع هذا يدك بالليل كوف سجني وحنا لقى سمين أيو اللي ليه هاي إنن طوال الرعيني يا أبا تحس مش رعاية إسلامك مرجالك هادوت بدون بلفت كده لك هكتاعن أيو دينيا تها دينيا مدونة حتى نقله 5% كسوها لي والخلافسين شرع عدين مدونة تها دينيا حتى نقله ويدودن ويدويس كبيهان الواحد دون هنا حقة إسوافة أنت حير رقمات خلصوا شريكة ينظام كدولة ده عصرها سال إسوافة شنيا سال إسوافة شنيا أو يرتب بيزك وكان شيء وكان شرع قال لكن كوي kan kaleeno caalam kala soconana wuxuu dhaqankeena u dhimaaya ma jirto imika wasaaradahan anagu waxaan kula shaqeynaa xugaashan in direct power baasina waxaan siina aqoonsi dawladnimo wasaaradii ka socda oo hay'addu galay dawladiiba u fududeyso wuxuu uga baahan yahay isagina aan ku garano waxaan sameynaa matal marka community qaar kood ilaa dhaqankii baa si bedelay dadkii baa si balaadhay oo si waa dhaqankii baa xitaa laftiisu uu ku sii jiraa ilaa loo deemiga dadkeena soo kacay dhaqankii ma garanayaan baa aqalka koofiyad baa leeyahay haystaan baa marka magti laakiin yuu haway oo adiga koofiyad baa leena wariyay arag dadkiina magtan waxa weey suluuxo waa kan la galqaday qoon uu hebelgeystay weey shoor weey lagu jiro lagamana bixi karo marka waxa weey kiisaas oo kala u diida gacansiin wax leedan qornado police iyo laamaha dawladdu ay la shaqeeyaan ay u qabtaan qofkii kaga hor yimaada arrimahan waxaan waday wanaagsan nabad gelyo oo kale waan kaga shaqeysiinaa marka horta qaabka la soo waafajinaya for example waxa weey wax uu dhimaayo xeerka xeerarkan in aanu isticmaalaa ma kuwan dawliga ma jiro taa qaasho waa empower greya ha iyo dhaqanka laakiin de wax kastaaba dhaliil bay leeyeen marka wax la soo waafajinayo dhaliilo badan waa ka soo baxaan waxa ka soo baxa dhaliilaha ma xaq qaasho kama iman waxa ka yimaadeen xaq bulshada حق برشده كي مدين لايف ستايل كي اسبدليه دغن كي هورا لغا بخايو دغن كلا اسبدليه اي وها سو بخايا دد ان وها دغن كو يهايبا ان سنو درسنه واي مغالوين با لا سو غلاي وها فرشدي با كوردي علمي با كوردي تكنولوجي دو كلا يمكا ان غير تكنولوجي كو جرا دي تكنولوجي داد بو غرين لكن وها لغا يابا ان دغن كا هباب كي سي غرني لكن اوديي نو غرني با جو ماركا اوديي اسي ويس لا كديد ميا و ماج كريا هاديا جير وحن ماج كرينتا ان مو ماج كرين وي marka wax wey habka la soo waafajinay waa hab fudo waafaq wees waafaqsiin inta badan waxba wax conflict oo ka jira waxa aan sidii inaanu jir wax conflict ka badan yahay aan kula wadaag hadan uu yiriyay imi ku xalayda uqaasho kala siyaasadda ku milantay ama de salaadiintu waa leena waxa keenay bulshada keentay waay oo sabab waay sidii ku yiriyay ku siyaasadda la qotay waa waxba ka jira aqalku waxa wey ama sultaanku inuu nidaamka jira uu la shaqeeyo waay haddu dhaliilu hayana inuu si toosan intu ugu tago uu gudbiyo saxaafadu waa ka qayb dhaqa waxa soo biiray saxaafadiina hadda saa waa ka qayb aqalkeedu kuma ka qoro ka duuba media ilaa aqalka bilow beeshii salka ku biirtaan iyo beeshii waxyaala qaladka ee ku soo baxay ayay ka mitay waxa kale oo kamida nin de meel intu istaagay aniga aqal hebele ribeeshayda halkaas ay martay ama de xisbi kale ama xisbi kale dhaha waa ka mid marka way jiraan caqabado ku soo koray laakiin inta badan wali waxaanu ku sii dhisanahay habkii dhaqanka weey inta badan waxaanu ku sii dhisanahay habkii dhaqanka hadaan sidan imi kale ku sii socdaan lagaa aan wax laga bedelin halka dooda aan dhex kala hadba aan si toos ah u dhex kala waxaad aad u aaminsan tahay inaan wax badan aan isku horimanin hadaba doon waxaan isku dayay halka inaan difaaco dooda dadka aaminsan in labada nidaam ee ka dhaqanka iyo kan dawladnimada casriga inay yihiin laba nidaam aan weligoodba way socon kareen sida biyihii saliid oo kale isku yihiin ay mar kastaaba ay kala baxayaan inay saas kala yihiin wax weyn hadda waxaan ka hadlay nidaamka dawladeed ee casriga nidaamka dawladeed ee casriga wax weyn waa xihii awoodihii dalka uu kala qaybi saddex waxood buu kala qaybi wax dadka kale ee ka harsan saddex waxood wax ka dhiga muwaadiniin muwaadiniintii iyagu si toosa ay accountable ugu yihiin oo si toosa ula xiriiriyaan
سد حدودي واحد أيجو هوش وهي أنا جو هبلة ما أنا جو ريه هبلة أنا جو هبلة أيام مدحونة هيك دورنا أي أوفرت هذا كدورنا تيجي نسأل مر كان الله حساب تاني مدحونة كل حساب تاني دقيقة أنا جو هبلة بعد دورنا أي جله هيك دقيقة أنا جو هبلة بعد دورنا أي حل بنكي مثل أي مر كان ساعة سمايو أنا جو هبلة أيام كرسور كتجع أي ما قرأت هدا دم بيجيستو أنا جا جيستي رير كي مو جيسن أنا جو محمودة أيام دم بيجيستي لكن رير كي دم بيجا إلى مو جيسن قاب كدولة نمط عصر جاي واحد ويان وقاب دولة والله دق مثل شعب لكن قاب كان كل واحد ويان واحد إنه هاي بيلا بيلا كونتونت كلا حرحرن أيان إنه مركز سيماني لبضها أنا أدرس كتيرين هذا أنا جو ما جاي جو حبر بريال ريه بالببر بريال ما قرأت لكن مركز دولة نمط عصر جالجها الله يو وحول جالجها اللي هو مواطن هو هبل وأنا جو أنا جي أباه يأكل الله ما قرأت لكن واحد ويان نظام كان رقمكو أني قي أباه ين هذا يركي صدحادي كي شناد إن تبوح نقدر جي واحد ويندي جروب نقدر جي أيوه كوا مكت وضع بحناية أو ميل وضع مراي سبانس خلاف كان كويرة سعيو أي إما كصدق واحد بس صار شكته أرنا الدستور كنا قراني صدق هذا واحد بيوشيه واحد أقلكم مطالب لكن صدق هذا واحد بمركز وكليان وهدان واحد عن كتر سنين، واحد عن كتر سنين وواحد مركب وسارد ده اللي هو وفرين وواحد جلسة واحد فرين تحقق تقول أنت مركب واحد فرين تورت اللي ممكن هو سيمتع، واحد كم إذا واحد فرين تح، أي هو سيمان ينو سارد كم إذا واحد فرين تيد تقول أنت، أي هرت هو سيمتع. ما يري كرسور كان هو كلامه بقول كيبا سديت بق وحاجة كرسور. حاجة شغلة إنك حاله يا مركب سأقوله حاجة شغلة أيا كان حاله يا. إما كده كوكو عالم كلام جوجله بعد كأكتو. أما أديب الرعاة واحد أغنى كله جيلي، hey. واحد أرجع سواء مالتي بس بين مالتي يعني شقق أيوة شقق يعني إيه من أيش كله عالم كين إنستيوشن اللي ينبع إنستيوشن أي اللي ينبع لأن إنستيوشن كده أغنى كوا مكرنا سؤال شكو دينا واتس إسوافة تنت حتى واحد ويان أذ واحد شاكتي تد كان واحد والبقى بناعية إن أنا إلى هاي الشرع قرآن ولا قول حساب تمو أنا قعدت أتصالات سؤال كو دين دي واحد لدوني هتبقى ينصح ويا ضل عرفت إنه واحد وين ولا ليله ترى دي واحد لدوني هتبقى ينصح ويا ضل عرفت ليله ترى ها وي هاي وحين أصلا نقول إنه هاي دي السؤال دليلها أمم حي دليله عقاشي بذ ويدينا أمم حار دليله ترى وسأل سواف هداك ويدي وام حدا لا مذا حلقميته لا مذا حلقميته لا مذا حلقميت كورت واحد وين هاي لبق قدام بنوش شيء وين أنا وصلنا أركي فكر كي وين لبق قدام دليله قام مذا حلقميتك وين وترديو بعطي ترديو بعطي ها ها صابي تراديو بلاتي واحد بلاتي لبس لبس يا بلو بلو السفين هاي تلك بور بور باكا داعي واي وحفاي نغا يرلو ماي واي سياسيقا تلك اين ما يتشير تلك او سياسيقا هاي اي سبب تكوتي ماتا واي سياسيين تينو هاد يتشير قروهي سيو عقوان ابكي قبيل كيسلما وار اما حس بيها نغوتا مباشا نغوتا واي دي سنه ولو حجاليا عقل كره دوبته وخغوري ما دو حساب مسبلانك ايغا لفتودينا waxay barteen baabki siyaasiga ayay lifteen saadid qaar baba de siyaasito siyaasinto salaqday hay ashaabtan badan waxay lahan kale inagu soo kordhay dadkiyo barbatay in ayaa keenay inuu madax dhaqmeed ku bato way hadii jeerna de bulshada seeno la oran kara madax dhaqmeedka waxa sababay inay bataan sababtoo ah ma jiro qaab madax dhaqmeed lagu sameeyo هذا صلانة كله أنا جو كله محمودة محايد دي داي وقت كان حاضر كان نقدم هذا الحدق محايد دي داي ما قرأت وان واحد اللي يراد واحد يجي حجة لبيه تون ضارة أكسو يبسنا عانه وعانه اللي يجو قبائيو أو يرجع على السير أيو أو ديت فيها كصوب حايو يلا عتي تلفيشك أريت هالسمان أنا حقيقي يعني شيء وين ما ي بدون نوع عصون ما أنكسو محمودة هاي إن وجه تمت الحدق ما تكون بطيء هاي لكن قبل قط دور تمشي رها أورن هاي مصر مصر وشرا قبل قط دور تايو الحرامات كواح كنا إن الدورتو باهيا كنا، واح كنا برشدو بدها تاكنت، لكن إن واح قلتنا هتشرن دورشدو واح قلتنا هتشرن، لكن واح إنه كلنا قانا من الحرامات كا، توجد كوز تسلط كا إن بالي هي يدت كي يسوع على مسارا، سؤال بكويديني أدي قو حوجالة أو مسؤول كودي با لبا المادرة أو لبضو با مدح دقمادة ما هي صعب سمعت، ما هو تشير كلام. وابو يجري هو مقعب كان لكن هو يري وحا سنو حكو يمدين وحا لقيا با قلت كي من حق برشده هي. انو كود عاي ووحيا با كيني هرطة دابا كواس استمري اللوغين لقرو انك استمري اللوغين لقرو انو انبا دابا وحا كايا وحا عادو تشعل استار رقان قرا يدا يبقاك تقرا صح بلن مدى حيار نغمات كي هي. اي قران واي
way sharci dhan u dadsan iyo ha sax imika waliba waxa jooga rag waaweyn oo de Cabdi Waraabiye kamidii ragaas inta imika nool yiin wax laga qoray xigta oo dhaqankii hore ay soo jireen ku wuxuu ahaa laga diyaariyo sax arinteena inaga bulshadeena waxa mushkilad haysta wax weyn horta waxaan waa martici aan lahayn inuu noqonni waxa la mudayn u dhantaalo ku imanayaan maalinta maalinta ka dambaysa in laga hortago oo la hagaajiyo meeshii ku jirtaa haddii ay u talaba talamasho mujtamaacayna u tala adiga laftaada ku tala saafadiina wax kaaga jiso adiga laftaada qoraagii iyo aqoonyankii u tala waxa u tala dawladdi waxa u tala mucaaradkii waxa u tala muhaafidkii waa arrin wada xuseysa oo aanan cid gaar ah imko oran karin cidaas oo taa sababteeda leh madax dhaqameedka wixii ka qaldamay bulshadeena ka qaldayeen anigu waxaan bulshada u saari karay anigu dooda kala metelay dabcan in kaas hor jeeda adiga waxaan anigu eeda bulshada aad wada waxa tiri hadda dhaliilaha madax dhaqameedku wax saareen bulshada ayaa tiri laakiin anigu waxaan bulshada u saari karay anigu hadaan ahay bulshadii qofkan aqalka hadda waxa jira wadiga sheegay dadku reer magaalba noqdo ilba xabe noqdeen ee jiilkaaygan iyo facaaygan danbo oo dhan maba yaqaanaan wax maba danayaanba oo weeba la yaabeen waxyaabaha fara badan oo dhan magarad haa saasi waa arka xaqiiqdu waa saas haddii su'aasha meesha taala wax weeyaan dadkaasi waxay aaminsan inaanu matalinba qofkan la yiraahdo qofka madax dhaqameedka waxay leeyihiin anagu maanaan dooran meel lagu doortayna maanaan joogin nolosha hay'adana meel laba kama soo galo marka wax weeyaan anagu maxaan ku sixi karnaaba waa qof wax noqday isaguna markuu aaminay inuu yahay qof isagii bulshadii kala go'ay wuxuu sameysan noqday dilaan iska dilaalada wax weeyaan dawladda iyo shacabka iyo xisbiyada iyo meelaha suun ayuu noqday qof arrimaha kala dilaalun buu noqday markii dambe arrintaas waxa la leeyahay sababta keentay wax weeyaan waxa ka mas'uula xukuumadda iyo dawladda ayaa ka mas'uula sababta mas'uulka uga tahay wax weeyaan doodan doonaynaa ku soo bandhigo sababta uga mas'uulta wax weeyaan shuruuc ay ku maamusho may diyaarin dawladda markay leeyahay waxaan ka hadlayaa labada waaxood iyagu sida tooska mas'uulka uga waa waaxda sharci dejinta oo ilaa maanta aan sameyn xeer dhaqan iyo waaxda fulinta oo iyaduna wax weeyaan aan iyaduna arrintaasi kala nidaamin labada waaxood ayaa mas-uuliyadda buuxda leh ee bulshadu shuqul kuma leh annagu kaad aad soo siisaan idinku hadaa tii wasaaradda aad caaqal soo siisaan ayuunba dee wax weeyaan annaga wax naga gura ma garatay laakiin annagu qofnaba dee annagu dee ma siina kaar eedikaasi iyo kaar kaarsiinta iyo caaqil samaynta midna maha wax weyn annagu caaqil kama samayno horta dawladdu caaqil ay samaysaa ma jirto beeshun baa intay wax soo doorato horta u keentaa beeshu waa ayaadaba mekaanizmka beesha ku dooraysa waa ayo ma shan qof oo meel isku yimid baa ma lix qof baa iminka waan joojinay waad maqashay waa maqlay inaad calaama saarkaa joojinay sababtan u joojinay waxa weye madax dhaqameedkii waa xadka kasii baxaya iyo wixii tayada kasii guurayso horta run baan kuu sheegayaa stiil weli madax dhaqameedku wuxuu ku jiraa qaybaha ugu muhiimsan ee bulshada inta ka qaldan ee ka leexsanna waa 10% boqolkiiba toban baa ka qaldan kala qaldan waa inta siyaasadda iyo inta siyaasadda ku jirtay iyo xagga faraha wey siday bulshadu wakiil uga tahayna ku sheegay eeda cid kaliya inaad saarto maaha waxa weye bulshadu had iyo jeer liidarka inay hogaamisayada lagu baxay inaad waxaa diidayso inaad ka bedesho adday dawladda iyo adday hogaamiyatayba adaa lagaga baxay ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay wuxuu uhi qoobna ilaahay ma bedelo ilaahay isturiyaan qof ma bedeli karo qoom siyaasi ma bedeli karo laakiin bulshadu hadday isbedesho de way isbedelayaan wax waliba hogaankiina u isbedelaya taa sababta ku leedi waxa weeye awoodda ugu badan hadday dawlad tahay hadday madax dhaqameed tahay bulshada leh madax dhaqameedka sibaa lagu bedelaa mar kalea la bedelaa markuu gudan waaya hawshiisiiyo beeshay ku qanacday inaanu gudan xaq ba ula inta beeshay isu tagta ina iska bedesho beshaasaana fahansanayn laakiin waanu iman doonaa waanu iman doonaa beeshu waa imse qof hadda anu waxaan aqaanaa madaxweynaha sida loo doorto waxa weyaan shacab baa meel yimid sanduuq buu ku riday codadkii baa la tiriyey saas noocaas oo kale marka beesha laga hadlayo waa ayo waa ku weyn inta caaqilka dooran kartaa waxa weye inta madax dhaqma inta dhiig wada la weyn intadhiigwadaleyesmaya muddo karkoodii ummadi meel kuma dhammaato intaa dhiigga wada leh waad og tahay oo qaar baa yurub jooga qaar baa miyi jooga qaar baa magaalo jooga muddo karkooda wey halkaynu ka isticmaalnaa oo dhaqan ahaan nagu rag yarar baynu nahay markaad iminka wax doonayso waanitaan kuu sheego haddaad gabadh caawa doonayso ama haddii gar lagu leeyahay odayaashaadi doonaa lagu odhanaya ninkan weyn weligiiba wuxuu inuu ahaa hogaan haddaba fahmaysa marka bulshada ka dhigin mid iyadu wixii ka baxsane horta sharciga meesha ku jira ee customary looga cid qortay weli ma jirto
marka had maadaaba aanu qornayn la jifiya banaa la joojiyana banaa may wax isluugii wey shariga wax la garan karo wey dadka weynay garan karaan hay imi ka xeer dhaqameedkeen wax ku soo cusubi ma jiraan afkanay noo ku darnay noo dhagan kan qoladeena yar ku darnay waxaan ku darsanay muuyi hay wax ku cusub oo ragii oo ku cusubi ma jiraan laakiin waxa u baahan tahay cusub adigaaba sheegayo oo adigaan arkayo inay jiraan dad farabadan soo koray that's it de waxan farabadan ay soo koray waxa weyn waxa kamala aanti iyo dabar laanti bi arkay waxa ku raacsanay in la qoro customary looga inu qoraal la sameeyo horna waxa kugu sheegay waanay ku sheegay marka maadaaba aanu qoraal jirin maadaaba aanu qoraal jirin aad laftaka ku raacsan tahay taas waa dalil inay dalil tahay isla markaana ay keensaniso in waxu xakama ka baxay yes waa eeg taas waa dalil soo wada xitaa yaacnihi qoritaanku wuxuu noogu muhiim yahay inaa qof gudde waxa lagu xisaabtamo la garanayo hitaa kan imika aan dhaqankiiba garanaynaa yar rageena yar inay wixii bartaan ku noqdaan ummadu masxafiye leedo wax leedo deemeelo lagu keydiyo taariikhdooda taariikh soo jireenahay waad garan kartaa waqtigii ingiriiska ee koloniga uu naqabsaday cidda uu reesuu ka galay Soomaaliya halku ka galay madax dhaqameedkaas madax dhaqameedkiisa markiiba uu diwaan gashaday waa wakiilo horta nimankan markaad haysateen leedahay nimankan macni ay qiimo yar leeyihiin inala yiin horta waa nimankan noocaas ah aqalka iyo waxan ino sii sababteen wixii jiray buu sii magaraas sii in uga hadlaynaba waxa weeyaan qiimaha weyn ay ku leeyihiin bulshada sii buu sii barwadiray mar hadduu wuxuu qiimo leeyahay in la ilaaliyo meeshii ku jirta dowlad iyo dadba in la ilaaliyo meeshii ku jirta anaga su'aal baan isweydiinay waxaynu daawanayaa dad muwaadiniina baana daawanayaa dadka muwaadiniinta iyagu isku tirsanaya inay muwaadiniin Soomaaliland dadkaasi marka hadda ay cabasho doonayaan ama ay arin doonayaan ma waxay u tagiyaan dawladoodii ay doorteen baarlamaankii ay doorteen garsoorkay tagiyaan iyagoo muwaadiniina mise marka hore waxay ku soo horeynayaan caaqil iyo sultaan iyo chief caaqil iyo ugaas iyo garaad iyo boqor waa iyo ma dadku qof muwaadin oo caadi ah anigoo maxmuud oo caadi ah oo muwaadin oo tukaankayga iyo meelahaygaas iska jooga dib bay la soo diristay ma waxaan u tagay masalligii booliis hadii matalan dambi laga galay masalligii booliiska ka soo report gareeyaa mise caaqilkayga baa doonta oo su'aal meesha ku jirta waxay horta service-ka ay bixiyaan uqaasha iyo dawladdu meelaha qaar way ku kala gidsan yihiin meelaha qaar way ka simeen tan imika hadaad nadaafad darro ka cabato dawladdii hoose iyo local kiba tagaysa jif caaqilkaaga u tagimaysid ama caaqilkaaga nadaafadda waxaan la tegay dawladdii hoose waan gartay waxyaalaha kale waxay ka midaysan yihiin oo aad labadaba ula tegi kartaa way jiraan talan farsamo aanu ku dhaw wax yar bay qofidu ku kalanahay dib bay soo kala gaadhay way char baa bistilay way tilabada aqal weeshiisin karaan saligana way tagi karaan labada kay doonaan labada kay doonaan marka labadu way banaayeen way ku banaayeen hadii labadii aqal bay dhameeyaan ay dadkii heshiisiyaan ha de wax meesha ka jira ha soo de way dhamaatay way hadii dakhrba yar dhaco la yiraahdo ayaga doorta ii aan ku dhameeyay ek serviceyada horta ayaa saw kala duwan wax way wadaagi karaan way oo imika waaniga ku sheego intaas soo dhib ayaa dhacda imika tuulada ino xigta maanta shan qof baa isku dakhray bilis buu xalaga yaabay inay degmada ugu dhawi ay ka fogtay labadii reer baa ka wada hadlay way dhammaysteen xaqana markii gaadhaha inuu haataa xitaa noo taalo ma kala qoran xitaa noo taayo maba taalo meesha meeshaba lagama hela noo taayo degmadiina waxoogaabay bay u jirtaa gaadhina ma leh hoos hambal oo dhamaystay wala istiriyo de gacantaa saamka jabtan de kick dambi criminal aad dhacay waanka dambi in la soo rabud gareeyo referta la qaato ayaa la ayaa dhacay marka de haday isla yimaadaan saldhigii intii degmadu ila tagaana way heli karaan oo banaantay dad hadii uqaashiba tawarna waan la soo ninku waa jaban yahay dadku waa la geeyo barigooyada si la siiyana oo de halka lagu heshiyana marka xaqqa gaadhana wax isla yimaadaan dad kale aan uqaal ahayn oo culimaadiina ama aqoonyahanay ay dhameeyaan ayadana ka war kabasi wanaagsan soo caadi ma marka waxa weeye wax iyagu ay dadka kale kala simayhiin weeyaan tahay ayada soo marka waa laga maarmaan wuxuu laga maarmaan u yahay halkaas su'aal baa ka weydiinay oo muhiim ah in farqa kale ogaado raalahow waxa weeye salaan kale anigu salaan kale dhib baa igu dhacday waxaan tagay saldhig ma garatay caaqilkaygi baa yimid oo igu yiri maya saldhig waxba aad tagin anaa kuu soo dhammaynaa ma garatay anaa wax ku yiri maya anuu waxaan doonaa sharciga inaa la tiigsado oo ninkaa lay xiro oo ninkaa sharciga la tiigsado miyay banaantayna caqilkayga diido mise ma banaan ku banaantay demes hadaw markaa dadkun buu kara simay tahay choice-ka adiga leh hay choice-ka hay adiga leh aqalku ima oran karo bartaada fadhi amar caqil baa ku siiyay aqalku ku oran ku qaban karaa meelo kale ku qaban karaa amar ku siin karaa way jirtaa laakiin imika hadii dhibaato ku gaadho aqalku kaaga ma hor istaagi karaa saldhigii bileeska tot report gareyso refer the course laakiin waxaan ku ogeyba inay heshiiskiisu ku dambeynayso ninkii baa lagu soo qaftay halkaasuu kugu xidhay
تريد كني بابي من أولني كان محاود ويسوي ذي لما تريد بعثنا وقادوا يديرو وريركي كانوا بابي من هشيش سبلكلي واحد كنت بينه ساوس اللي قاس إني لما ده أنا أقول لك أنا أقول حق بقول لنا طريقة كلام مرة بس تعين تانا وكوفر واحد وين حتى بقى الرمة هتصل هنا وكلام كلام جح الله يو محوها إن دت كان يقول الله يراه ده عقاش يوم ده حدقميت كمرك اللي دت عينو نري دبر ملوي يدك وزير دهان ما ده بقى أنا وشرين وحي قرنا وأنا دتكو أنا جرنين يدك سيدات ودبر تان سيدات ولا حساب تان وياي وصف يعني أرتى هالك دبر ملذ كده أرتى عقلك واحد دبر حر دقن كاسة دبر يا أو ما تقول الله تقال دقن كأن قرنين أن قرنين بعد دبر دقن كأن قرنين يتدري كرش أيه دبر يا هي يتدير بما هيدت كنا ده لو مو كنا نبى سلسلة لو سيو كوا سيدا ما هيدت كاس كوا نيرو بكرينا سلسلة ده بكرة زوج كرينا أيه هيد لكن قبلاه ما نكلت وين دقن كلفت الكيس قبلاه واحد بساس بكرت وين واحد ديفرنس وساس والله شيءه مكرت وين واحد حالكم نقلنا يوم حالكم بوي قلنا واحد قلنا بوي قلنا قلنا بوي قلنا وركاب مكرت وين وحساسة ورتمشي إلى هبدة شنو كوزارد ها سيدو الحساب تنو الحساب تنا كل شيء أنا عقلك وحقبت كيس يمر هذه نهوليس لكن عقلك برشد مركاي كهرت ما ديت هذا واحد نكازل كازو تاني وانو كعو النحقة إدي قارب بوشي كسود دعوتو كحد كتبنا وانو كقبنا ووحي آنو بنانين بانو كقبنا وحنو بردو ويتسو سارنا وريكتا أمد حرمات كلا محلك رأي لأو سارد داريمي قده لو يسيو حسانة دانو سامين برد احدي حيد باحيد بليس كما قبن كران وإن كاني أولا سيدا او قادة حتى قف بالآلم يقادة كران أرطا العقم السينو كنو يا وحاك سين مقاتان مين قاتل العقم سين مقاتان وحلالا انسنتف وحيرو لا بوليس تي تامس ده قالوا كنا عن قرن كرا قالوا هذا هو واحد عن قارن كنتن دار كنتن دار عن قارن كنتن دار عن قارن بكقعد نكاس إذا أشر قيا مشر تدت كاس أشر قيا حق إلهي حتى قفكي ونكسني وكيه لي يدم بالآفر بدن وما تاسم بورش قيا دنيجيسي خير كيسي وبد كيسي ما أنا ببدل تخرب كتير أوشيس أفرات كاس عاد جديد ما هيو وأنا كانوا مقطع أذك ما أنت مقطع دي مركا عقلك هو سيحمل بعد محكمة الكنيسة خلاص صحيح يا ولد كات حتى كي واحد يستمعها واحد كقرآن كه عقله بهله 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 ودي مكتن سعين وقاطي سقوم بنا كنت فورا نام كشرين حكمة دي سقوم بقفصنا سا طوالي كه وعلى نهال كه شو سوق دت خلاين أيوه حدلو عقل كاسم الله قفصنا عقل كله قفصنا بره ديك مشاعرنا كم قاطو قاعدين مسيسيد برشدنا العقوم ورسو بره ديك يوسف محوم حكنولي محكنولي سو وكنوا لديلاي تدقيسس كنوا وضياب سواد يو كان وضياب كرتاني ما كانت كوفيد على واسان دبتها هاي ستة والله يا بكرتا فلن كلو دري بقول حالات او جيل هو نيمبا ميل جوو وي اوميد يورب جوو وي اوميد قارانتي دي وي اوميد ويلان ياهي وي اوميد بوكو هي اوميد ميل جوو ان غارنا لاهين لاغنا كو قادان كشيكه ابت نو عاسو كلا انغا هيا دولتو مغتاي نو كلا قاطا انت بدن او واخ محكمه او قون هلكا كو سوقمي لكن انت بدن مغاها لا اسكول يي خير بي هلكا ان جرتي هلكا ما خنو كو قادنا اي واخ عاسو دمي واخ عاسو وي كداسو يدا يرتين دقن كيا سياسات daqan kii siyaasadu ma is kala maxaa islaam maxay isla falgalay ma arki kara nin xil nin madax dhaqameed ah oo murashaxa miy banaantahay een muxuu aha nin madax dhaqameed oo oranaya anagu xisbi hebel baan ku biirnay nin madax dhaqameed oo oranaya anagu murashaxa hebel baan u taageernay taasi miyey tahay mid banaan maya hadda tahay weydisay een yadoo daqanka aniga mar walba laga aqoon badan yahay waan de rag yar labadeen min weeri waxaan ku cusnay laakiin waxa isni aqalkayga fiyo marka aqalkaygu uu ilaado waxaan ahay xisbi hebel anigu waxaan ahay xisbiga kale for example oo adigu reer ka tirsan wala aqalkaygi kala xisbiga uu jooga dadkiisa ba saddex xisbi kale jira marka horta isaga sharaf dhaaw u tahay umad wakiil ka kalsoonideedu luminayaa inuu horta xisbi hebel baan waxaan ku soo sheegay markii hore ور مدح لغمات كو مر ولبا كو قسبن يحيو شقديس كو قسبسا هي نكي كرنيا كرنيا ان نظام كتر مر كلا شقيو دولت نظام كتاغن مر واي سبب تو مخي هي نظام كاسي مخو يحي با تالا مش واي معارض كان نظام كي سوايو هي دولت دو جيرتا وايو وايد دولت دو جيرتا معارض حسب كان معارض كان حلك دونيا دولت دي سواتي تتاغن مت محافظ كان دولت دي سواتي واتن تاغن نك معارض كحس بيا كتيرة هدي عاوه قالان هل كود تعاوني الدولة دو كسر شيء ذي ما تيجي معارض سرعة عقل عقل كنا وصل سوقله ما دام الدولة هير كله تاجي يعني إنه حس بالرعاة ما ملك الشيء قا استجنا ما جحمة كتير
siyaasadana meel ka kuma haboona aqalku iyo isbaaku waxa looga baahan yahay nidaamka jira xitaa hadduu dhaliilayo inuu qoraal u gudbiyo u tago halka uu dhaliilayo xaq buu leeyahay لكن حسب بانو قال لي أنا قلت بيش ريب لي سوى عقل كيا ده وح وحيله كنا بين عقاش وبدته sometimes وكميت بين قمك مثلا دي تبطه وانا كي سياسي جاي حافظ كامر كم عارف كيف حيستو لكن واحد دي ده هي أو قرن أو هذا اللي هاي أما هو وريكتات صوص على هاي أما هو حير شري أو هذا اللي ده هو دي ده مش كذا لفت ده كوك كنترول كذا لفت ده عقل كيكو عطى تو حاس يقول لا يحسب أما تلفيش كله شكل. برضو قلنا سلادين تيجون بس تبادن سلادين توري جتيموي. إنت تبادن ده رهلا هابخرا ضي. وعي. أنا ورسبك بانو هينا. احترام. ها لكن إذا نود ديوان كشن. هاي. يوسف هذا ديوان كشن. كمان كقاعدة كارنا كسيدة. وانا لحساتنا. مركب واحد شرمة حد قامات عن إدين عن إدين ديوان كشن بشر. عن إدين ديوان كشن. وكو عسنا وش قيا. وحوش قيا تبيله. ومانا هين مركا إن دولتنا سوله حكلي هلا سوله حكلي مايو معنا سوله حكلي وحاول نظام كدولت ده قوسط ما هو قوسط من الحرامات دي رسالة وجرت وكه كلا إيش سوى حوير عن لا قنصرين صدق ما لدت كول حرك را وقاعسين بالاسيني وعين كاس ماي نك كارو سردة كست كرت سرقرس هاي ما قاعسين تانشنا مركا وحوير قو مواطنيت واحد لا ده هيقف كا مركا عاقل كا دول سيد كهالش غين سيد كاركيس أجمع كاره maya for example imi ku waxaan ku raagal ku ku damaynay inaad inaad muwaadin tiin kale ha adigu aqal kaaga markaad ii keentaan oo aqal kaaga ma aqaan facekiisa hay waxaan ku garan karaa kaarkiisa waana qoonsigiisa sidaa la sid marka wax weyn waa haduu jiro in midaad iska doortay oo tii nidaam hab kale soo waafajiyaan ku sheegay nidaamka dawladda kale wana ku leen directive power ban siina anoo qofkan markaan aqoonsiino nidaamkii dawladda procedure-kii wuu haystaa way dawladdu aqoonsiga sidaa way كانوا قاعدين تسينا وكان قوسي يست، كواحد نقطة منا نيجي نروح عنا وكان قوسي يست، ما فهمت؟ كهذا كله فتاة الله. أنا قوسي جسدين ماها مد دبا أول الله شقيك راي. ما بقوسي. مركب عقل دولت. مركب عقل معنى واحد لا هذا هاي عقل كه يسكي إنه كان ليين كله. هو يو عقل كه أنا وكان حتى شقته يسكي شقته. عقل يسكي شقته يسكون كان جسدين. وابن كحل نارن كه. وابن كحل نام. وارن ده وحوى ف. ودم. ودم بدي. حتى لما كده هو حنا هاي. ما هي مدحه لكم عيقي تلك هوايون تبدي تمير تبدي حيني والله يطور مركا وحويش عايش ميش تلو حويا واحد تري قريتها سوما بنانا سياسة مركا نينك عاقلك اي وحويش صلاة كلي نينك عاقلك يسوك حزبي كوش ركور غلط ده حق حزبي كوش ركور غلط دي لسو عدينا وان وركي تدكو وحي اكو عطا هذا كاس وركو سو عطا هذا كاس وكلي تلابان كغانا تلابات كاك قاطع marka arintaas wax weyn dadweynaha ayay taala haddii aad aragtay aqalkaaga oo wax weyn siyaasadda ku dhex jira waxaad u imaansan wasaaradda arrimaha gudaha qaybta oo aad soo cadeysan oo cadeynta maya waana soo cadey kartaa waayda been abuurka ah ka sameeyeen waxaad u keenaysan wasaaradda si madax dhaqameedkaas talaabo looga qaado maadaama aanay soo sheegay agaasimo aanay dhaqankii siyaasadda aanay sidax keen laakiin wax ku jawaabi karaan in kala madax dhaqameed koora kara maya koorni aniga wax ila tahay ila qulux badan in wax weyn siyaasadda qayb ka ahaa magarad maadaab aanu jir wax qoran oo diiday maadaab aanu jirin maadaab aanu mushaar qaadan maadaab aan wax weyn hawlaha ugu deeska jiraan marka kaanada wax weyn wax dheer lagu control kara in ma jirto horta marka siyaasada halka iska dhigto mid kala bad ku soo qaadan karta waxyaalaha qaar baan laga doodi karin waxa laga doodi karin waxa ino muuqday imi kuma light baan samaa waa light dadan uu nala ma halay wax weyn wax kale ka war waxaan loo baahnaa waxaan loo baahnaa ninkani waa dhaqan baan kuul way dhaqankaas waa madax dhaqameed bulshadu ka madax dhaqameedka u yahay waxa laga yaabaa saddexda xisbiya dalka inay ku kala jirto way saddexda xisbiya dalkaba way inay ku kala jirto ma laga yaabaa ma ay tahay baday waa bi tahay inta badan dadku afkaar markaad mid raacday aad lumisay labadii kale sidee hadaba dhexdhexaad ku noqonaysaa madax dhaqameed baad tahay sidee dal ku noqon kartaa adiga ama su'aasha ku weydiiyay sidee dadkaas saddexda sidee dhex ugu noqon kartaa si kaliya dhex ugu noqon kartaa nidaamka markaa taagan inaad la shaqeeyo inaad la shaqeysay ah معارضك الدولة دي سوى تاجرتي تاجر الدولة دي أنا شو محافظ كنوا تاجرتي وحيد دليل الدولة وشيء الدولة دم لما ورا كرام قلت ماسو أما هيدا الدولة يا وياك طبعاً ماها عيب أي بطة هنا الميديا مارسو عيب أي تم الميديا مارسو بحقوله بدلنا ثلاثين ميشي كيسو هل كل هذا دي لقى قاد وياي هل كسر السيد كبسو هاي سؤال شهادة بكرة أدقوا قوية هنا مدن أقاسمة على حسب عواله أكو دينا وحوية واحد كور أنت labada nidaam ee ugu isbar barsocdo waa nidaamkii dhaqanka iyo nidaamkan dawladaha casriga ah ee nu qaadanay wax weeyaan waxa tiray oo isbar barsocnaya laakiin bal waxaad eegtaa salaano kale
labadaasi wax way wax moodsa inay ay xoog isku hirdamaayo taa kadib markaas sidoo kale aynu ka waran waxad ka warata salaano kale haddii inagu waxna doonina inaynu doorano wax weyn xal dhiban inaynu ku doorano taa golaha deegaanka kale xal dhiban baynu doonaynaa inaynu doorano golaha deegaanka waxaan doonaynaa ku doorano qaab xaafadeed xaafad salaan hadda waxaan joognay Ibrahim Kobuuro kale waxa degan intaas oo jiifo iyo intaas oo reero baa degan waxa la inaga doonay Ibrahim Kobuuro ilbaxnimada doorashadu ay tahay in dadka isku dantahay qofkan deegaankooda inay qofka soo saaraan hadaba Ibrahim Kobuur ama 26 June ama Maxmuud Haybe ama Axmed Dhagax dad isku wadaad beelay mowday degana waxa weeyaan labadii aqaliyad ba marka tartamay aqaliyadii dawladda ilbaxnimada ahayd ee ahayd wax weeyaan ya xaafadiina degan oo dantina metali kara ya aqaliyadii reeraha oo oreysa maya waxa weeyaan inaga nin reehbala oo reerkeena ayayna metali kara marka ma dareemaysaa in xitaa caqabad ku tahay korniinka dimuqraadiyadeena in doonayna si korto in qabyaaladan waqtigan haadirka aad loogu caawdo inay dee madax dhaqameedkan iyo doorkooda in wax inay ka qayb qaadato ma dareemaysaa way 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 dhici kartaa oo way jir kartaa laakiin nagu inaga lefteen tii waxa la leeyahay marka labada marka ka hadla soo kaliya xeer dhaqameedka iyo iyo nidaamkan dawliga casriga ah say soo qabanayaan marka hadda 100 xeer oo kala kaan in isticmaala hay وقول وحون سكلين أي النقل لفتين استعمال الله واي لنا دين تين وكيف استعمال الله وارن وارن لنا حير رغماتك وارن لنا كاء عالميك وارن لنا قبيالت وارن وحان سكلين هاي وحان سكلين هاي أي ندين وسكلين وارن مركان كله وارن ليش هاد محلان أحمد كوني اللي قوكو بني بلشدا وصبابا هاي وحيالان وي هاي إما كان مركان قادن نما ذامك الدولية إيه كادي بلشدا مركان أول كادي هاي مركان إما كشيء كأنه نظام كان ديمقراطي هاي إذا كنت مرادك وحوي إن قف ريه بالك دورته ما وعنك إن ديك هي ورير كنا هي ما إن كدورته ما يع وحوي إن دورته يا قوة كرا ولا بدك قف دود ميسانتو ساسوي أغلب دود ميسانتو ساسوي كيف أو قوة كرا ساسوي وحنو قرن كرا لا أنا إلا إمك آه بلا كتر حبام كل شيء وحنو قرن كرا أنا صحافة دين الناس وربا أيدي سنة ساي ما نقول بوسو قرصة شلون كيلها آه يا النبي وكتب الله من عليه الصلاة والسلام waxa suu geed wa qalin ha maanta la leh ha ma ha qaline wa mobil ha war shalay maanta keebad waalan tabeen oran karnaa inta ay oran karnaa war wa problem waxaad haysaa ha ninka siyaasiga waxaad ka haysaa maanta bulshada ka tirsan laba hadal laba hadal oo shalay madaxweyne siiraayo mid ku aamanyay aamanyay maanta mid ku caayo waay turaadna uu igaal ku caayay dad badan ugu caayay baladeeg ninka soo nin reeb ila hadda adigu aad garab siinay ninkan ma si taagnaadeen ninka labadaad la sheegaya ala garab siinay mar walba reerimaad ku garab siinaysa war reerimaad ku garab siinaysa heer ka digatay ma isticmaasho dimuqraadiyad tahay iyo dawladnimadii ma isticmaasho marka ma yaladay ma isticmaasho kii dhaqanka ma isticmaasho ma ya kii dhaqanka kan isticmaalaya ku ka baxsa ma isticmaasho ma dhaqanka qabyaaladu dhaqanka ma jiro dhaqanka qabyaaladu ku jiro ana ku sheegay ku kala saaraya imiga qabyaaladaas aanu qaadanna waxaan leenahay door reer qulac baa lay baasha doorna reer iyo waxa lay galo doorna reer qasax way hadii aynu saw qaadano macdiinteena baa ogolba way taas markaa aanu sanaa misni taas waa dhaqan markaa eegata laakiin qabyaaladu maaha hebelo dambiile oo taalila ina demir walba daba taagnaato ma qabyaalad taas waa dhaqan xun boo qabyaalad xun weey way qofkaad markaad u heelinaysid wanaag ugu heelinayso qof aqoon oo aan dambi lahayn waan noqdo ama qabiil weel markaa qabyaalad dana hadayn soo wanaagsan u isticmaalayno wayna ficilayd ba way laakiin sidoo kale doon isticmaalayna ha adiga waxaagu wayga mabade waaba mar walba adiga kaagu wanaagsan ha mar walba haduu xashka soo gubo kaagu dawo ku wanaagsan yahay sabtu wanaagsan wax weeyaan ka soo jeeda ma marka ay ka timaada arintaas bulshada ay ka timaada
هذا هو مركز وحكوسه بروشة ذي كتبها طاية لكن كل هالطوش هكذا صار له واحد وواحوي لساستر إنه هذا سامي وحتى بريه هردي وردت كفوان شرينه قبيلة دويجرتي شلا يا ما أنت بلدي بقول نو عم حامبري هربه هو تمام ما نبي ما لتكتب مسد مدين بحشي كل كايكا صوب حيسو كل كا إني كصوب حيسو وحاسين وحوي بروشة ذا لكن كني بكتبه ima ku waxan ku ka wada hadlay inaan ku adarkay samgalada hargeysa inay yaro 12 jir ah oo xoogiisi aqaligiisu uu qoon gaajiy oo midnahayno dariiq taagan oo mobil qaadanay way jirtaa هذا البعض يكون أساس عافد دينا سيم يمكن مديبا حسان لبا أفله بريجي هو رأي وركا وحوي تجي تري عافد ما قالوا درس محيه مو واحد لا ده باهينينا وحيلا هلان وحيلا حد قمته يس ما يمد على مايك ما نيك قلتن نيك قلتن وحوي كهاليو وما توه حكتين قيبينا توه حكس هذا نيك قلتن وحوي كهاليو هداد ما أنت هيك قرتو مدام من السيرة ينوم ولا يقسم وها يدور يدور يقسم بينه هاي سنة تيان حل هايو برين مركل يجريان كرادا ميدا مش وحبة يعلن والله ودي بعدك قرتو كور دي كخو هذا واحد جاوب هيك قريب قاطع. وعيك. ميت كلب. حتى ما ده حنقميت كم واحد من الله ده حتى من هور بحنته. وحباك الدنيا من الله ده مية. مية واحد وحيلا قاربة وناجة. هي. تدك واحد فريان ونكسب. وعي. إن سيدي سنة حق بولدي. واحد حن سلا س وحيبان وكدي. ما ده حنقميت كون ما ده حنقميت كون ما هي أنا جاي قوانا سوا واحد من طوبيو. وعي. وين هاد دي ترسوم اللي هدي. وعيك. أو تفتر اللي هدي. وعيك. وين هاد قوتهم. وعي. والنظام كي تدك وما ده حنو قد بنيو. وعي. وما توه حلو قد بنيه وين أنا وما دسكون عندي وين هذا ماشي يدك رأسان وهي كغلطان ميت كله مركز دليش الدولة أي شيدين أيان أي شيدين أيان محيوا ما ده حرقماتك وين أنا واحد نقوله تريسا إن أنا ميديو سيدي تمام دليش هيدو ده ما ده حرقماتك قبلا أنا واحد ميديا ما ده حرقماتك أنا أكل كاي صار ما ده حرقماتك خالص حلقة ما ده حرقماتك وحن كله دليش وحي دليل الدولة أي كتر سين مرك هيدوني أن إمباور كريسة وحيدوني أن لقبة هي القوس كسيس وحي أبغى شيء قبل ما يترين بدي جاي نزل قبل ها حفيز كم كين من كأي أنا هو حتى أنا هو البيت وحن لا أنا هاي لا هذا أما أدو سياسة دي مك لا أنا هو بيش بلا أي حس بقى سام تاجر ما تا تا كبر ما يهدو يلا حلو أنا هو الكسر هو شيء نه صارنا كده ثلابة ده الحكومة تواري تاكو قاتي أريد النوع عاصة ميان وخطورنا أو ذو ثلاثة ذو محيط عيب بس واحد ممكن تهلا بس يابا مرة يسحين بدي أفتا هاي ويو انت كتلية بدي أعيد لقاد عاي وين ممكن تهلا أنا واحد كسور كده ها تسياسة بسام صح لما يتكاو واحد كلاك حين يوم مطا وكل واقع أما ينو حس بكشة كيب ها حتى بفهم زي واحد كلاك سور كده ومط مركز في شيء يسو ومط مركز في شيء يسو أكس قلو على دول كوشة لا تهلو مط التقارقة ها دي وا وا على كتير ما دبوي وا ها تتعلم ديو حالة كتيرو دي تسرع صح وهو حباش كتيرا وانا لرميتك وحنا هو قولي هاي هي وراغيني تتكفرا واي وحي عباشية تسرع واي اي مركات اي كمان اني هرتو بسوق بيان مكفرة هاي دي خصيصو واسا ولي با ديو سارد بيلين وسارد داس بركي وحباي خلاقة من دولتان واي اتاسا امي كوار خلاقة منا صح بركي عباشة نو سوق بيان اكلا نو سوق بيان صح الا وانيو قول كا صاح البانك هاي هاي هرقي سنو جوغان هاي مقبور رنيا هاي مك ayuu urunaya gobol kisi ma joog hay dabada oo kuuma la qorne wax u baahanay gobolka saaxiibkan ka hadal kale soo wad soo wadad oo saaxiibada la caawiyo ha ka wasiirka uu ku soo turanayo qaranka ka fogaa ha kor saal ha oo adiga kala qaran dibeen oo marka duulayno oo tan xariir ka baqanay waxa halkaas intii soo dhama tii abashan kala qabo hay sanan tan ugu dhameeyayno ayaa ku kala ugu dhameeyayno ha oo hayde ka gasho oo la aadu ka gacan la siiyo way in baa uu rabay adan ku sheegay hay hay ولكن بشيء من أغلبها هاي ويرانكا ستيتنجر هاي وها وها نقول كابري وها وها وحيلا واش يسمونه مسلم إن كانوا يقولون ترى وها وده تجميل هذا إيمي ميرك الشيسة وها إيمي يوحنا كي وإثيوبيا ها كلك شامي وها طب أنا سأقضي بها هاي لبدي ما كان يدور قال بانو كلا يوم وها يا قال كي كان صادق كده الصوص على رجل بانو كارك أنت يقول ده وعك تتكديرين إنه متكلين دول دول عشان وعيك بالخير هاي هذا ده كيسان سالوس بيقولوا نور بتاع مستوى هاي تيسا روح لانو عامل بارهم مقبل نشوف دواء من كارفي برت هذا كم غالي كارفي وزير ترى ما هو قديش مال له بس هاي
in Soomaaliland horumarkeedu inuu ku jiro in hal jihada qaadato ki dhaqanka iyo ki diinta iyo ki dawladda casriga ah inay hal weel ku wada shubto oo ay shuruuc intaba ka turjumaysa inay sameysato arintaas ma ku raacsantahay in dadka aaminsan in halka Soomaaliland iyo badbaadada Soomaaliland ay ku jirto in waxaan oo dhan la wada weelayo la sameeyo shuruuc ku ka shidaal qaadanaysa diinta dawladnimada casriga ah hogseyno iyo dhaqanka laftirkiisa maana kulan oo waxa weeyaan uu jiro xeerkan dhaqanka isagu sheegaya shaqada caaqalka si loo doornaayo qaabka loo casilay waxa soo dhar arimahaas ma taageersantay waxaan anigu mid baan horta ku sheegayay intaana koro waan taageersanay waan taageersanay bilaa ka yara soo way xeeraha isticmaala ma international loogu isticmaalo hay inta badan waxaan u eegnaa dhaqankeena dastuurkeena ba sheegayo waxa dhaqankeena iyo diinteena ka horimanaya inay waxba kimi jiray waayka inagu mar walba waxaan ku dadaalaynaa hay horta inaynu xeer dhaqameedka la qoraa meesha ku jirta way waafsanay in xeerka dhaqanka la qoraa oo noqdo sharci waxa waliba iyadoo laga saarayo hay inta aan ku sheegay inaanay waafaqsanayn diinta islaam ee khaldan xeer dhaqameedkii waa dhaqanka wax ka mid ah ha diin baan indhiyay inaad irki baa loo dilay baa la yiraahdo aanad waa aanad waa qalad waa qalad way diinta lagu soo jeeda ha xeeraha noocaas oo kala ha inaan baa la kufsanayaa oo ninkii halkii jeeda ninkii baa la raacinay waa qalad waa qalad way diinta lagu soo jeeda ha ha markay hadba saatay waan ogolay xeer dhaqameedka in la qoro oo waa la sharciyeeyo waa bin u sharciisay markuu diinta waafaqsan u sharciisay maal ma waxa jeeda in dee inuu noqdo sharci dee oo dee golayaasha sharciga ay saxiyaan oo sharci noqdo ha waxyaalaha kale international uga caalam caalam baan la kala simanay waxaanu ka qaadanaynaa waxaan diintina ku horimaynaa sidaas wey seenu imi kabadde uga dhaqan sidaas wey imi dastuurkeena iyo xeerarkeena wax diinta ka horimanaya sidaas wey dee kuma jirto sidaas wey oo dadkii baan qaadan karin dhaqan waa wax taxan oo diinta ku jirta waaanka marka kana way noo muhiim waa basekeenu ka duulo in la qoro meesha ku jirta waliba dadka qoraaga baan anigu soo jeedinay inay qoraan inay qoraan oo ay research ka intee sameeyaan oo xeer dhaqameedkeenu sidoo ahaa qoraan waxa kale oo dadka u soo jeedinaya iyo dadweynaha iyagoo maasan war dhaqankaasi kaalin weyn buu ku jiraa yaa koofiyad baana lagu sheeginay horta dhaqankii ha lagaga daydo waa kow waynaga loo labadeen oo suuriya taybeen xidhanay waay ka xilliga loo kulanayna maxamed iyo koofiyad qaadanay had xagga ay waay ka iyo go'i shaalka iyo wixii soo xidhan waxa ka xidhan baynu qaadanay war facebook baynu ku jirnay war war bal dhaqankii horta dhaqankaanu ilaalinno aynu ilaalinno dadkeena yaray waliba aynu ilaaliyaan waay dadkii waaweyn ha aad loo karaameeyo aqalka wax yar ha warkine waay waxa uu fuqal dami karaa qofku waay laakiin wuxuu hayaa ku sheeg idinkuna dee waxa talaa doorkii sixitaankana waanu qaadan doonaa oo tayada iyo wixii sixitaan ha iyo wixii cabashada dadku ay ka qabaan ha tawan u balan qaadan hadana wasaaradda aan ayo dee waxna aan joogo ha yaadulka toosintiisi iyo xisaabtan iyo xisaabtankiisi inta badan dadku bulshadu waxay ka soo xawdaa ha diimka uu sharaxay siyaasadeena la xaqalbano sharaxay ha midun baan ugu timaadaa anaga hay markii kaliina sibu nagu yimaado wax laga yaabo in xaqal askari la arko xaqal askari ha hay tan wax keenay hirriti ha dhaxal umtila abiyo ninkani caaqilaha ha ayuu sawd askari yahay way waniki weyna ha umtila dia askari ma noo u qaat marka caaqil ha wariba way yar yahay kuwaas ha laakiin uma ogolaano inuu murashax noqdo inuu murashax noqdo oo siyaasad noqdo wax noocaas ah ha ku xisbiyada ka hadlanaayay deewa inta badan iska qarsoon yiin haday wax muuqda jiraan bulshada soo xadeeso ha waxbaanu ka qabay aad aad iyo aad iyo aad ayaa ugu mahadnaqaya agaasime Cali Xasan Cawaale agaasimaha gobolada iyo qaybta dhaqanka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigiisa qaaliga ay noo horay iyo halkan xog fara badan oo isaga runtii aan aaminsanahay cid aan ahayn runtii aan halkan ka bixin karteen
oo isku haya mas'uuliyadii iyo aqoontii dhaqanka intaba isku haya runtii halkan wuxuu xog badan ayuu naga siiyay aniguna waxaan isku dayay maadaaba aanay dadweynuhu aanay dooda naga qayb qaadan inaan anigu difaaco afkaarta dhamaan ka dhanka aynaan halkan soo wada bandhigo ay laga yaabaa inaan ku raacsanahay agaasimaha fikrado badan u lahaa laakiin haddana waxaan isku dayay inaan muujiyo fikrada mar walba ka soo horjeeda si ay wax weeyaan aan u cabiro labada aragtiyood baa isku noqdaan kuwo muxuu ahaa isbarbaryaala agaasimuhu si fiican buu inaga jawaabay xog fiican buu ina siiyey ugu dambeyntii iyo gabagabadii gunaanadkii aan ugu mahadnaqay agaasimaha waxaynu kusoo gabagabeyna daawadayaal barnaamijkeni wadaago fariinta aynu habeen kasta kusoo gabagabeyno barnaamijka caawa iyo fariinteena ku saabsan xalqada madax dhaqameedka waxaynu kusoo gabagabeyno leenahay dhaqanka wax weeyaan waa wax soo jireena dhaqanku waa waxaynu kusoo caanamaalnay dhaqanku waa waxaynu kusoo gaadhnay waxaynu maanta nahay nimaan shalay lahayn maanta ma laha berina ma laha qofka aan xasuusnayn oo aan garanayn dhaqankiisu yaal kasoo jeedo qofkaasi mustaqbal uma soo jeedo waxna ma hegsan karaay wuxuu la mid noqonayaa geed xididadiisii laga soo siibayo kale xididadeenu hadda nahay bulshada soomaaliya waa dhaqanka waa deegaankeennii hore waa miyigii hore aynu kasoo jeednay waa qaabkii hore aynu kala bixi jirnay waa qaabkii madax dhaqameedkeennii hore ay ku dhaqmi jireen kaas weeyaan dhaqankeennu kaas weeyaan kee waajibka inaynu baranno dhalinyarada suu u sheegay ba agaasimo dhalinyarada waxa nagu baaqina inay dhaqanka si weyn u bartaan isoo isla markaa inay dhaqanka dib loo nooleeyo dhaqanka aada loo adkeeyo ummadi identity-geeda hadday lunto oo ay masaxanto ummadaasi wax noqonaysa ummad marin habowda oo wax weeyaan arrintaasina aan ummadaasi ummadnimadeeda laftirkeeda ayaa calaamata su-aal weyn baa foolisa hadduu dhaqanku meesha ka lumo dhaqanka fariinta koowaad barnaamijkooda wax way dhaqanka aynu ilaalino dhaqanka aynu dib u baranno sidoo kale dhaqanka aynu nooleyno guryeen aynu ku nooleyno caruurteen aynu barno miyiga aynu booqanno xoolihiiyo halkaynu ka soo jeedno arrimahaasi wax weyaan xidhiir dhow aynu la yeelano taasi waa arrin muhiima talabaad iyado fariinta labaad iyadoo meesha muhiimka ee taala wax weeyaan fariintaas waxay ku socotaa dowladda ku socota waxay ku socotaa sharci dejinta iyo dowladda dabcan fariinta barnaamijka wadaago ee gabagabada waxay ku baxdaa magacayga gaarkaaga ku baxdaa mas-uuliyadeeda khaaska golaha labada aqal ee sharci dejinta siiba aqalka guurtida oo dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland uu sheegayo inay u qaabilsan tahay somalilan dhinaca arrimaha dhaqanka nabadgelyada iyo diinta guurtida soomaaliland waxaanu aad iyo aad iyo aad uga codsayna inay dhaqanka qoraan xeerka dhaqanka inay noo qoraan oo ay ka dhigaan xeer sharci inay ka dhigaan si ayn u garanno madax dhaqameedka haddaanu anagu bulshadii caadiga waxay xaq u leeyihiin waxaanay xaq u lahayn waxay waajib u leeyihiin inay arrimahaasi noqoto sharci la mid ah shuruucda kale si xeerka doorashada si xeerka baananka si xeer xeer jira oo qoran waa inay noga dhigtaa aqalka guurtidu taasaan ka codsayn weliba si weyn codsayn oanu ka shaqsi ahaan waxaa ka mid ahaa dadkii iyagu waxa weeyaan 50,000 ee saxeex abaabulay ee u gudbiyey golaha wakiilada jamhuuriyadda soomaaliya xeerka dhaqanka ee qoran marka waxaanu ka codsayna labada aqal siba aqalka guurta inay xeerka dhaqaajiyaan oo xeerka dhaqanka inay ansixiyaan kii aan u gudbinay hadduu doono ahaado ama mid ayagu maxay wax ka bedela markaasina waa fariinta labaad aynu dirino waxa weeyaan dowladda xagga xukuumaddana fariinta loo diraayo waxa weeyaan iyaduna inay arrinta laftirkeeda dabada ka riixdo oo waxa weeyaan ay sharciyeyso waxa weeyaan madax dhaqameedka qaybaha kala duwan isla markaana ay habdhaqankoodii iyo waxaasoo dhanna ay si fiican u maamusho inkastoo runtii unoo sheegay agaasimuhu inay shaqada iyo doorka inay qabtaan aynu leenahay doorka isagaana sii xoojiya marka fariinta ugu dambeysa waxa weeyaan si ay dowladnimadeena dowlad fiican u noqoto madax dhaqameedkiina u noqdo mid sharaftiisii haybadiisii iyo karaamadiisaba leh doorka ugu muhiimsani waxa uu saaran yahay sharci dejinta madax dhaqanka waa in lasoo geliyaa legal systemka ama nidaamkeenna sharciyada soomaaliland waa inuu soo dhex galaa waa inay dastuurka ka dhex muuqdaan waa inay shuruucda ka dhex muuqdaan waa in doorkoodan dee qarsoon ee wax weyaan aan sharcina ku qornayn agaasimo waa kii noo sheegay sharci soomaaliland ay ku dhex qoran yihiin qolada la yidhaahdo madax dhaqameedku ee awoodda badan leh ee intaas awoodood leh aynu sheegnay haddana sharci keliyata ku qoraya ma jirto dastuur kuma qorna xeer kale kuma qorna meel allaale meel ay ku qoraya ma jirto saa daraaddeed waxa muhiima in la sharciyeeyo waxa weeyaan doorkooda doorkooda in la sharciyeeyo oo shuruucda lagu xuso ayaa muhiima fariinta muhiimka aynu dirana waxay ku socotaa aqalada labada aqal ee sharci dejinta iyo xukuumaddaba in arrintaa door weyn laga qabto fariinta ugu dambeysa madax dhaqameedka aan u dirna waxa weeyaan madax dhaqameed waxa tahay haybaddii bulshada maadaama tahay haybaddii bulshada ku koobnow shaqadaadii dhaqan ay soo jireenka ahayd ee aad ixtiraamka bulshada dhexdeeda ku lahayd ha caayin shaqadaadan iyo mihnadaadan adigaa sababaaya in mihnadaadan ay dadku hadhow ay caayaanad noqotay koofiyad bacle
adiga sabab u noqonaya adigu karaamadaadan iyo koofiyadaadan hagelin meel raqiisa tamhiimada leh wax weyn waa taas aan ku codsayno iyagana madax dhaqameedka fariintan u dirno wax weyn idinku shaqadeena karaamo iyo sharaf u yeela oo suldaankiis karaamadu yeelan jiray u soo celiya aqilku karaamadu yeelan jiray u soo celiya ugaasku karaamadu yeelan jiray u soo celiya boqorku karaamadu yeelan jiray idinka taas sameyn kara ka fogaada meelaha khilaafaadka ee muranka ka fogaada siyaasadda iyo xisaabta kadiga xilkiina mid dhexe oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala kaga cabsaysan daawadayaal intaas aynu ku soo gabagabeynay xalqadeena caawa barnaamijkiini wadaago oo umartay ugu ahaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha qaybta gobolada iyo dhaqanka agaasimaha Cali Xasan Cawaale aad iyo aad baa ugu mahadnaqay ilaa inta ku kulmi doona barnaamijkan ku xiga waxaanu leenahay assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh adba maastagas